waxaan oo wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka macluumaadka sheekadeenna sirdoon ee kooban waxaan maanta ku eegi doonaa basaasaddii ka shaqayn jirtay qasriyada madaxda carabta ay tegi jireen ee ku yaalla magaalada baris ee dalka faransiiska howlihii ay samaysay basaasaddan iyo sidoo kale qaar ka mid a dadkii ay la samaysay google dhaafka ee muuqaalada qarsoodiga laga duubay taasi oo qasabtay in qaar ka mid a madaxda wadamada carabta ay ku dhacaan dabinadii loo maleegay fadlan laag saar muuqaalkan si uu kaga mid noqdo kuwa loogu daawashada badan yahay ka dhiiba aragtidaada qaybta hoose macluumaadyada goosgooseed ee sheekooyinka sirdoonka ee aan maalmahan halkan kusoo gudbinayno aad baad u maasantaha waa tarjumaadii bahda mara cadashow haweeneyda lagu magacaabo tazibi livni waa mid ka mid a basaasiinta ugu muhiimsan ee muusaad la soo shaqeeyay muddo aad u dheer wargeysyada iyo warbaahintuna waxay sii wadaan inay soo tebiyaan sheekooyinka ku saabsan inay google dhaaf ee la samaysay qaar ka mid a hogaamiyaasha carabta iyo duubistii muuqaalada qarsoodiga ahaa taasi oo la sheegay inay noqotay dharbaaxo weyn oo ku dhacday qaar ka mid a madaxda carabta oo aanan soo qaadan doonin magacyadooda kuwaasoo ugu yaraan horseeday in lagu ragaateeyo madaxda carabta waana tan sheekada oo dhammaystiran tani markii ay ku dhawaaqday inay ka fariisatay siyaasadda sanadkii 2019 ilaa maantadan la joogo tanaasul kasta iyo dabacsanaan kasta oo uu mas-uul carbeed u muujiyey israa'iil gaar ahaan waxa loogu yeeray heshiiskii qarniga iyo kulamadii sirta ah ee dhexmaray madaxda carabta iyo israa'iil kuma aysan imaanin dheeldheel iyo fudayd waana howl ay 10 sano ka hor ay ka soo shaqaynayeen israa'iil gaar ahaana mid ay soo qabatay haweeneyda lagu magacaabo tazibi livni waana cadaadis ka dhashay muuqaaladii rakaatada ahaa ee ay basaasaddan ay ka duubtay qaar ka mid a madaxda carabta intii shaqaalaha ay ka ahayd qasriyada ku yaalla magaalada baris oo inta badan ay tegi jireen madaxdii carabta tazibi livni keliya ma aysan ahayn mas-uul horey xil uga soo qabtay maamulka yahuudda israa'iil sidoo kale waa mid ka mid ah camiiliinta ama dadka ugu shaqaynaya ugu muhiimsanaa sirdoonkii muusaad taasoo aysan weli joojin warbaahinta dunida in ay ka hadlaan soona gudbiyaan sheekooyinka ku lifaaqan dhaqamada xunxun ee iyada quseeya waxaa la sheegay inay ka qayb gashay intii u dhexaysay 80-kii ilaa 1984-tii dhaqdhaqaaqyadii muusaad iyada oo dabagal ku samaysay hogaamiyaasha ururka xoreynta falastiiniyiinta meelo kala duwan oo ka tirsan qaaradda yurub kuwaasoo halkaasi ku sugnaa sidoo kalena wararku waxay tilmaamayaan in tazibi livni si fiican ay uga hadlaysay luqadda faransiiska waxay ka soo shaqaysay xog ururinta saraakiishii carabta ee yurub ku sugnaa iyo intii ay ka shaqaynaysay caasimadda faransiiska ee magaalada baris horaantii 80-meeyadii waxay ku shaqaynaysaa sida la sheegay qaadumad ka shaqaysa hoteelle iyo qasriyo bartilmaameedsan kuwaasoo inta badan ayna siine iyo tamashle ugu tegi jireen qaar ka mid a madaxda carabta sida macluumaadka lagu baahiyey sida laga soo xigtay ilaha sirdoonka ee israa'iil mrs livni waxaa sirdoonkii muusaad ku qalqaaliyay oo ku soo biiriyay saaxiibteed mira gaal oo iyada qudheeda ka shaqaynaysa muddo ku dhowaada 20 sano hay-adda sirdoonka ee israa'iil waxaa xusid mudan in wargeysyada iyo warbaahinta carbeed ee tan iyo sanadkii 2019 ay daabaceen macluumaad ku saabsan in livni ay fal la xiriira anshaxxumada ay la samaysay qaar ka mid a saraakiil iyo madax carbeed kadibna ay muuqaallo qarsoodi ay ka duubatay iyadoo ujeeddadu ay ahayd in lagu rakaateeyo si ay u fuliyaan danaha israa'iil natiijada ka dhalatayna waa midda hadda taagan ee aan qaarkood wada ognahay gaar ahaana in qaar ka mid a dalalka carabta ay maanta xiriir dhan walba ay la samaynayaan israa'iil sida sacuudiga baxrayn jordan imaaraadka carabta iyo dalal kale dhowr warbaahin oo carbeed ayaa daabacay qiliishooyinka la xiriira in haweeneyda lagu magacaabo tazibi livni mar wareysi ay bixisay oo ay la hadashay wargeyska lagu magacaabo the times ee ingiriiska ka soo baxay inay u sheegtay inaysan dhib aysan u arkin dil ama galmo haddii taasi faa'iide u tahay israa'iil kasagoo qirashada haweeneyda lagu magacaabo livni waxaa jiray in qaar ka mid a kuwa faafiya diinta yahuudda ay haweenka ku jira ciidamada iyo sirdoonka israa'iil loo fadwooday taasi oo ahayd inay galmo xaaraan ay la samayn karaan dadka la doonayo in macluumaad laga helo haddii taasi faa'iide u tahay danaha qaranka israa'iil haweeneyda lifta lagu magacaabo ayaa intii ay ku jirtay howlgalka sirdoonka ee muusaad waxay adeegsan jirtay waxa loogu yeeray dabin malab ah oo ah eray la siiyey howlgallada gaarka ee ay qabtaan haweenka muusaad kaasi oo ah in ay u dhowaadaan qofka la beegsanayo oo mararka qaarkood xitaa google dhaaf ay la sameeyaan si muuqaallo ugu yaraan lagu rakaateyn karo looga helo marka hore haweeneydan ayaa waxaa la sheegay inay ka shaqayn jirtay sidii dadkaasi ragga ah ay kaga heli lahayd macluumaadyada iyada oo ugu yaraan aanan wax galmaa la samayn ruuxa ugu adagna waxaa lagu qalqaalin jiray galmada iyadoo muuqaalada sirta laga duuban jiray maadaama xilal ay ka hayaan wadamada carabtana qaarkood waxaa ku adkaanaysa in muuqaaladaasi laga faafiyo waana midda horseedaysa inay wax walba ay hogaani u noqdaan wasiirkii hore arrimaha dibadda ee israa'iil ayaa waxaa laga soo xigtay inuu qiray tazibi livni inay u galmootay nin lagu magacaabay saciid
إراكاد أو أهان جري مدحي قدقة وده حاجود كفلسطينيين تي إسرائيل يانين مقع يسال لغو كوبا ياسر ربو مقعيادة إسيدة رسميغة أو حستا يا وحي أهايان لبدا سي مسؤول إرير فلسطين لكن وحي كاقابسة تيين حستوهو قاميال يا سياسيين بضان وعربية سبب اللي حريرة إن إفوليين هوشي إسرائيل إغباه نايد ما داما موقالة دي لغو ركاتي يدانيهي لغالة هاللوغة هلاي هواين إذاً أرينتا لياب كلا وحاي تايني شيكتي إن هديد دادك موقالادا لغدو بهوشي لغو تلقلي أي فوليان مرنبا موقالادو دا آنا لدليد كرينين أما آلا ترتيري دونين سي هدي أي هولغل كاسي أي كغبحان أي مركلا لوصو هردigo عقبادنا يكون نغطو سيدو كلا ورايسي للا يشيو أي داب عدي غار كامي دا ورباهين تا يهود تزيب الليفني كاسو يكو قراتي انتي يكو جرتيه أدا سردون كي موساد إني سميسه هول غلاب بدان أو غاسا غير هان نوحي شكتي إني كشاقيس السوحي رقلين تا سيقسياد مهيمها سيلا ورقاتي يموقال لدا سيدو كلا وحي قراتي إن إيسان ديب إيسان أو أركين إن إيستيشو أما أغو يران أي فالكاسي أي سميسو سي أي أوهش معلومات كفائدة دا أولى إسرائيل ليفني وحي سميسي بادي دون بادن إيا دلال إنتي أي كاترساني هي أدا سردون كي موساد أو أي كجران ديلك فلسطينيين تي يسينيسي هنا دي عربيد وحانا دور جير لغو محكمة دي ودما دا يوروب لكن إسرائيل وحي كو قولي سنيسي إني كتاقلو استردامان أي داي مهاسي لنا عكلنا بشي فبراي سنة كلا بكون تضبيه تمنكي كوحانا هيبتي دولا أقولين أيا جبسة دي حرون عدلاء هيدو كتا لعاسمة دي إيران يا تهران هل كاسو سيدا لشيغا لغاد عيد دوكومينتيو قريضاد عجلادا لغوكي دي حوك حساسيا أو كسابسن برنامج كان نيوغليركا إيا معلومات دي كالي سيدح بلوت كدب هولغل كاسي قرسوديغا هاد دوكومينتي دي لسوحة دي وحا لغو أركي مغالة تلافيب عاسمة دي إسرائيل رئيس الوزراء حلقاسي يهود بنيامين نتنياهو ايا صوبان لغي الدوكومينتية يعجلاده وكو شيغي إن سردون كموسا دي كسو حدين إيران كدماركي هولغال لودري داد آد اتاو برناي كسو فوليون قدها إيران وحو شيغي إن لها يعد دايما اها إن دولاد دا إيران اسكود ديسي إن حوجيس برنامج كيدا نيوغليركا إن كستو حلقاسي إيران اي بينيسي هادابا سيدا اي سردون كي إسرائيل اغو صورتا قشي اني سواحدان حوكتان اكو سابسن برنامج كان يوغلير كي دولاد إيران كالين انتيال لأيغا ييهي اداني اي كل هاي ديلال كي يوارردي كدع قوباها مهيم كا سي لوغا جوابا سؤالها سباريتانا دير اي لغو سميي شاقذي اي هي ادى سردون كموسادي كساميين مقالادا تهران هوليهي اي قبتين لانت سردون كي موساد ايا وحي اهيان كوا قرسودي احيطا وحا لشيغي انان لوغان هالك حرونتا او اهيد هي ادان waxaana kamid ahaa howlgalada ay ku guuleysteen howlgalada doonaya in lagu qaarijiyo Muxsin Faqri Saada wuxuu ahaa madaxii qorsheynta nuclear ee dawladda Iran kaas oo lagu dilay meel aad ugu dhow magaalada Tehran mana jirtay cid xaqiijisay in dilkiisa ay ka dambeysay Israa'il BBC da ayaa waxay wareysi la yeelatay wasiirka gaashaandhigga Israa'il Benny Gantz waxaana uu diiday in arintaas uu ka hadlo nin lagu magacaabo Roman Roll oo asargaal horo ka tirsanaa waaxda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ayaa wuxuu sheegay in howlgalka qarsoodiga ee hadda sirdoonka Mossad ay ka sameysay gudaha Iran inay tahay sababtay uga sameysay barnaamijkan nuclear ee dawladda Iran inuu yahay guulaha sirdoonkaasi ugu weyn ee casrigaani la gaaro waxaa kale oo la sheegay in Israa'il ujeeddadey kala hayd ay ahayd qaarijinta Muxsin Faqri Saada maadaama la helay macluumaadka ku saabsan qorshayaasha la doonayo in lagu ballaariyo barnaamijka hubka nuclear ee dawladda Iran warbixintii gaar ahaaneed ee dhanka sirdoonka iyo macluumaadkii gaar ahaaneed ee aan qaybaha dambe ka raacinay waa naginta falanqeyntan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan kaga tagayaa sida ay nabadgelyo